salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu daawadayaal, halkani waa galgal media. Qodobada aad halkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: qareennada xisbiga Azimio oo soo bandhigay qaabkii loo dhacay doorashada dalka Kenya; Raila Amolo Odinga oo codsaday in isaga lagu dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha dalka Kenya; Yunis oo kafaaloodo arrimaha Kenya ayaa halkan igula sugan. Yunis, soo dhowow. Waad mahadsan tahay. Maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Kenya ee Supreme Court-ka ayaa maanta si toosa waxay u bilowday dhageysiga dacwada kiiska ka dhanaa doorashada dalka ka dhacday 2012 bishii 8-aad taariikh 9. Marka maxkamadda ugu sarreysa dalka maanta shalay waa kii qaanuunkii iyo xanaanadii maaragtay loo hoggaansami lahaa ay maxkamadda shaacisay. Maanta waa la isku yimi maxkamaddana, doodihiiba maanta bilaabmay, iyo waxaa kaloo maanta dhacay shalay waxaa loo ogolaaday sidaan wada ognahayba hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa waxaa loo ogolaaday in uu tirsado qayb kamida doorashooyinkii dalka ka dhacay. Marka boksiyaashii iyo sanduuqyadii codbixinta, warqadihii codbixinta iyo foomamkii ayaa la keenay maanta. Marka taas maxkamadda banaankeeda ayaa ay hortaalay, oo maaragtay qareennada ka socda labada dhinacba maaragtay indhaindhayn bay ku sameynayeen. Dhageysiga dacwadina si toos ayaa loo bilaabay, nin walba doodiisa ayaa socotay. Dadka maxkamadda horey maanta maaragtay ka war hadlay waxaa kamid a Okiya Omtata oo maaragtay senator loo doortay, kana mid a dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha dalkani Kenya, iyo marar badanna maxkamadda aaday. Marka dadka maanta dacwada laga dhageystay ayuu kamid ahaa, iyo qareenno fara badan. Marka dood dheer baa jirtay maanta. Intaan gudaha u gelin cadeymaha uu keenay Okiya Omtata iyo looyarada ka socda in Azimio, waxaan wax ka wareysan lahaa markii la xisaabay codadkii laga helay boksiyaasha Mombasa iyo Nandi. Maxaa lagu helay mise maxaa lagu arkay? Weli maxkamadda looma soo bandhigin, ha yeeshee madaxda labada dhinac ayaa weli maaragtay baaritaana iyo indhaindhayn ku sameynaya. Qaybo kamida meelihii la amray in la keenana waa la waayay. Waxaa kamida deegaano kamida for example hoos yimaada Mombasa, waxaa caddaatay in la gazeed gareyninba goobta codbixinta ay maxkamadda sheegtay. Marka goobihii la keenay maanta indhaindhayn ayay ku sameeyeen. Cid walba way qaadatay xogtii, xogtaasoo dhammaystiranna maxkamadda in la hor keena ayaa la filayaa, oo dooda dhanka maaragtay dadka doonaya in doorashada dib loo dhigo inay hor inay isticmaalaan. Laakiin waxa xusid mudan in William Ruto isna loo ogolaaday iyo qareennadiisa inay iyagana helaan sanduuqyadaas, eegaan doodoodana hor keenaan maxkamadda si lamid ah hogaamiyaha mucaaradka. Marka waxaa leedahay miya meesha laga soo codeeyey waa laga soo codeeyey, laakiin meel laga codaya ma ahan oo polling station ma ahan. Ma aha meelaha qaar oo hadda aanan la keenin megazet garaysan. Marka waxaa laga yaabaa in cilad dhanka macluumaad la-aan oo dhanka, maadaama maxkamadda amradan soo bixisay goob ahaan jirtay baa laga yaabaa, goob codbixiye haddana aysan ahayn ayaa laga yaabaa inay maxkamadda go'aamisay. Marka qaybahaas waana waxyaabaha doodda dhalin doona, inay dood dhalin doonta in kale iyo inay iska tahay technicality weli ma kala cadda. Maxkamadda ayaa maalmaha soo socota noo kala caddaynta, ha yeeshee qaybo kamida meelihii la amray lama horkeenin maxkamadda. Shalay, waxaan xasuusanaa in maxkamadda ay amartay IEBC inay u ogolaato Raila Odinga inuu gudaha u galo systemka IEBC. maanta maxaa dhacay, ma loo ogolaaday? Guddiga doorashada ee xuduudaha dalka ee IEBC shalay waxaa la amray Raila Odinga inuu gudaha u galo safarada IEBC, agabka iyo qalabka iyo systemka IEBC uu eego. IEBC way ka dhaga adkaysay arintaas, sidii dhacdayba 2017 umaysan ogolaanin, maadaama ay tahay waxaan database oo shacab weynaha dalkani Kenya xogtooda iyo sirtooda ay ku jirto, oo macluumaadkaada buuxa, sida taariikhda dhalatay, magacaada, halkaad ka soo jeedo, deegaanka ku dhalatay. Marka waxaa laga yaabaa inay sababahaas u aanaynayaan, weli maxkamadda ma hor keenin. Ha yeeshee sidii dhacdayba 2017 Raila waa lagala laabtay, loomana ogolaanay inuu safarada
IBC وقالوا IBC نم صلوا مشاعرين وأنا كبر سوق إن مال ما صار صعدا إيو إن دو دا نفتر كده محكمة دوركين دونان أزميو أو يجا دون إني جودها وقالان آمن سنة داد آنان لو أقلين مس أود هاي السنة شرعيا إني أقلان جودها سيستم كاي بي سي ده إني أقلين مركا محيطها هي عدي مها كلا أي كانين قرية مذا إني عازمي وشذا أوكي أم تاتا محوب العدي مها أوكي أي محكمة ما أنت مركي وهلا قلبته دودا هو يدري هنا دا محكمة السد ولا الصعود تيدت كما عرفت فاقدة وحياه فرب دنا محكمة الهور كان لكن وحياه السد مدن ما أنت وكيوم تاتا for example هور كان أي محكمة دا تصالحان أي واحد إن هل مليون وقف دت كبدن إلى هل مليون يبر dad gaaray inay codayeen intii u dhaxeysay 5tii galabnimo ilaa maalinta xigta marka doorashada Kenyana sida ku xusan sharciga election act ka ama sharciga hannaanka doorashooyinka ee dalka Kenya doorashada waxay qabsoomaysaa intii u dhaxeysa 6 subaxnimo ilaa 5ta galabnimo 5ta galabnimo qofka ala qofkii marka ku jira feelka دوني إنه عذيف فسد بالوصينة يا مركا إنه عذيف هاي الشيء قفكا حلقة كسو دبعة لما رب إنه عذيف وإنه سك قلب ذا مركا أكيد متتو حلية هاي هل دبع لح مليون قف هذاك هل مليون برد كبدا يا عذيف مركا إذا قو حلية هاي ده قاس يا فسد وسيء محن أو عذيف ترى أدو بدون وايو يسجل لي هاي وحصوت ده إنه ما ركته فيلك كتشرين حلقة للربين دورش هذا الحيرة مركا دودا سيور كأنه محكمة دا عدين تصنو وكل الصوب بحي كيمسكيت كا سيستم كا اي بي سي وشيغي حلقة وعد بحيها عذيي مادام مركا ديك اعتماد دو قبطة ما ركت عد بحنتا عدسول كا دا ساري سو ماشين تان يري تلفون كا ما ركت اوهيق اولا يره دو كيمسكيت تابلت كبالك اللي يره دي عيال كبادنا استعمالان ايو يري ايجيهي مركا سول كا دا مركا سارتو markii baa wuxuu soo saaray inaad ma aragtay codaynayso oo meesha taagantay markaa uu keentay wuxuu leeyahay dadka badan 1 milyan iyo 600 kun oo qof ayaa intii u dhaxeysay 2019 ka ilaa maalintii dadba codaynaya la leeyahay markaa laakiin guddiga doorashada IBC waxa uu leeyahay in qofka Kenyanka feelka soo gala eelanka ku jira xilligaas inuu codayo markaa in wax isdoomarin ay ka mid ahayd iyo in iska ahayd uu dad daahay madam kiniyanka ay kamidiin dadka ma aragtay daadaha adigu kale imisa daacdays in aniga waxaan codayay in halka saac oo subaxnimo ha laakiin kiniyanka intu badan waxay codayaan 8 saac iyo wixii ka dambeeya marka iska dhici karta talow in ay yihiin ma aragtay kiniyan soo daahay oo ma aragtay iska jecel daahitaanka iyo in wax isdaba marina sidoo ku andacuna oo kiyum taatay oo dhinga oo raba doorashadan baan meesha laga saaro luguna dhabaqoray loo dhinga inuu ku guuleystay doorashada sidoo kale cadeymahan maanta hor keenay oo kiyam tata miyisdhihi karnaa dadkan codeeyay halka milyanka iyo 600 oo kun oo qof u sheegayo waxay u codeeyeen ninka la yiraahdo William Samoei Ruto may taas ma cadeynayo maxkamadana ma kala cad ma marka bandhigga maxkamada loo la keenay kuma cadda lama cadeyn karo qofka maadaama codka sir yahay laakiin sidoo kale ugu dooday waxa waa in sharciga uu baalmarsan yahay go'aankan isaga inuu sharciga baalmarsan yahay oo dadkan xilligi loogu talagalay sharciga kadib inay codeeyeen laakiin sidoo kale kuma dooday dadkan inay William Ruto codeeyeen waayo lama cadeyn karta in codku waa sir qofka isaga garanayo qofku ma aragtay uu codeeyay laakiin isaga mid uu ka duulay oo ka dooday waxa weeye in dadkan ay aad ugu soo daaheen goobta codbixinta ilaa waqti dheer ilaa maalinta xigtana qaarkood ay codeynayeen isagana wuxuu leeyahay walwal buu gelinayaa oo shaki buu gelinayaa maaragtay go'aanka maxkamadda doorashadii hore go'aanka guddiga doorashada ee IBC ee ku dhawaaqday William Ruto inuu guuleystay doorashada madaxtinimada ee dalka Kenya doorashadii hore waxaan ogeyn in Raila Odinga loo diiday in gudaha u galo systemka IBC taasoo keentay in lagu dhawaaqo in doorashada dib loogu celiyo oo tii uhuru iyo saaxiibkiis Ruto naqada laga tuuro maantana waxaa loo diiday in uu gudaha u galo systemka IEBC marka tan ma keeni kartaa in mar kale la yiraahdo hal ugu celiyo doorashada may taas amar un bay ahayd oo la siiyay maxkamadda sida IEBC shalay lagu amray ba inay keento faylalkan marka IEBC iyo qareenadeeda ayaa go'aanka ugu dambeeyay iska leh
waxa kali uu sameyn karo waxa waaye inuu maxkamadda hortago u yiraahdo khaladka waa lay diiday inaan u galo gudaha safarka iyo systemka IBC. Marka 2017-kii maxkamadda inkastoo ay amartay in safarka loo galo gudiga Raila Odingana maaragtay gudiga doorashada uu diiday inuu gudaha u galo systemka IBC, waxa doorashadii waa kii daaqada laga tuuray. Laakiin ma ahayn sababaha daaqada looga tuuray doorashadii uu hurganyaha iyo William Ruto. Sababa waxay ahayd sharciga in doorashada xilliga dhacday inaysan sharciga baalmarsanayn. Waxay xusid mudan in qareenka go-aankii maxkamadda sare uu ahaa election is a process, ma waa hanaan nidaam, doorashada waa nidaam. Marka nidaamkii doorashada hadduu wax ma aragtay qashqashaada ama wax isdabamarina lagu sameeyey, doorashada waa lagu celinayaa. Marka maxkamadda waxyaabaha ay go-aanka ka gaaraysana 9 arrimoodna waa kii shalay aanu soo taabanay oo ugu waaweyn yihiin in doorashadaasi waafaqsan shuruucda iyo hanaanka u degsan dalka Kenya, in ay waafaqsan tahay oo ay ku dhacday iyo in kale iyo in wax booba u dhacay. Marka go-aanka kasoo bixi karo oo cusub un maxkamadda oo maaragta la isdhihi karo mid ka duwan ayaa cusub baa kasoo bixi karo haddii ay ku dhabaaqdo Raila Odinga inuu ku guuleystay doorashada, waa siduu isagaba ku andacoonayo doonayana inay maxkamadda sameyso. Laakiin maxkamadda hadday ayiddo go-aanka Wafula Chebukati iyo hadday dhaada lagu laabtaba, labadaba wax cusub oo Kenyaanka ku cusub maaha. Ugu dambeyn, maanta waxaa hadlay qareennada Raila Odinga iyo xisbiga Azimio. Marka maxaa oo rajo uu leeyahay Raila Odinga? Rajada Raila Odinga weli ma xuma. Raila Odinga waxa uu leeyahay isaga doorashadii waa layga shubtay oo waa layga afmaroojiyey, anaa ku guuleystay ayuu aaminsan yahay. Oo wuxuu leeyahay maxkamaddu waa inay ka tuurtaa go-aankii maaragtay gudiga doorashada ee kala qaybsan, gaar ahaan natiijadii kama dambeysta ahayd uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati. Marka rajadiisi weli waa wanaagsan tahay labada dhinacba. Marka doodana waanu dhageysan doonaa maalmaha soo socda. Go-aanka maxkamadda sarena waa kama dambeys. Maruu BBC-da shalay u warramayana wuxuu yiri, aniga haddii maxkamadda sare ay tiraahdo waa layga guuleystay si waafaqsan hanaanka iyo shuruucda dalkani Kenya, waanu hogansamayaa buu yiri. Marka waan sugaynaa maaragtay doodaha maxkamadda ka socda. Cadeymo fara badanna waxa uu leeyahay, weli waan horkeynayaa maxkamadda maalmaha soo socda. Kaasi wuxuu ahaa Yunis oo ka faallooda arrimaha dalka Kenya.